waxa soo saareysan wax wax ku ool ahaana gargaray imka markiiba jaba oo maaragtay markii laba jeer la maartay saalaya jaba inaga ilaaliye marka wad garan kareysa qofku deynaan sana jeebkiisa buu weegayaa ayeen yuu inuu karsoonaanay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland Murugo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafurtay tababar ku saabsan sidii loo sameyn lahaa gargarayaasha beexaamiya dhuxusha si looga hortago dabargoynta dhirta loona yareeyo dhuxulaysiga waxana tababarkaasi ka soo qayb galay dadka sameeya gargarayaasha iyo kuwa ka ganacsada sii iibinta gargarayaasha tababarkani ayaa muddada uu socdo waxaa lagu baran doonaa sidii loo soo saari lahaa gargarayaar casri ah oo beexaamiya dhuxusha ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ahna maamulaha mashruuca lagu yareynayo dhuxulaysiga Aydaroos Muuse iyo sidoo kale Cabdi Abakar oo ka socday hay'adda UNDP maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu iba furno tababar ku saabsan isticmaalka iyo suuqeynta gargarayaasha lagu sameeyey waddankeena waxaanay ka mid yihiin mashruuc la yidhaahdo Proscol oo Soomaaliland hay'adda UNDP wasaaradda hay'adda UNDP iska kaashanayeen oo soo socday sanadihii ugu dambeeyay sanadkanna uu u horeeyay training-kan la qabanayo ama tababarkan mashruucaas wuxuu muhiimadda ama ujeedkiisu yahay yareynta isticmaalka dhuxusha iyo in la helo tamar kale oo bedeli kara isticmaalka dhuxusha in wacyiga bulshada Soomaaliland la koriyo si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha runtii isticmaalka dhuxushu seen wada ogsoonahay wuxuu ku yahay runtii aafo deegaankeena waxaa sanad kasta lagu jiraa milyan in ka badan oo geed oo ah kuwa xaru dhaladka ama dhirta Soomaaliland ay u leedahay runtii khaaska marka maanta waxaynu noqonaysaa in training-kan la isku xiro soo saarayaasha gargarayaasha ka ganacsatada iyo isticmaalayaasha kadibna runtii aynu u soo saarno maxsuul ah gargarayaal laga leeyahay waddanka oo dhuxusha beexaaminaya si dhir badan aynu ugu badbaado waxaa aad xusid mudan oo runtii training-kan ka mid ah in Soomaaliland ama wasaaradda hay'adda iskaashanaya ay ka taageeraan warshado soo saara ama process gareeya geedka la yiraahdo Granwaaga si dhuxul loogu bedelo kuwaasna way nala joogan maanta waa maalin kale oo aynu halkan isugu nimi waan filayaa in badan oo idin ka mid ah in hore aynu shirar hore isugu nimi oo ku saabsan mashruuca dhuxusha oo ujeedadiisu tahay in dhuxusha isticmaalkeeda la yareeyo sidii loo yareynayna in gargarayaasha guryaha lagu isticmaalo in qaabkooda wax laga bedelo si ay u beexaamiyaan oo u yareeyaan isticmaalka dhuxusha waa hawl aynu kusoo jirnay waa hawl adigu aad ka ganacsataan oo aad dadka bartaan oo gargarayaasha aad dadka ka iibisaan si dhirta deegaankeenu ay u nabad gasho oo dhir yar aynu isticmaalno kulliba guri walba dhir waa lagu isticmaalayaa oo dhuxul waa lagu isticmaalayaa laakiin si aynu u yareyno dhuxusha guryaha gudahooda lagu isticmaalayo ayaa ay tahay in aynu sameyno gargarayaal beexaaminaya oo yareynaya isticmaalka dhuxusha taas bay arrintani ay shirkani uu la xidhiidhaa oo ay tahay dadkan inaad sii bartaan in deegaanka la ilaaliyo in gargarayaashan lagu isticmaalo dhuxul ama garwaaga ka timaado hawshaas baynu maanta aynu u joognaa sidii ganacsigaas beexaaminta dhuxusha aad dadkana u bar lahaydeen gargarayaasha u bar lahaydeen iyaga laftooda loo sii casreyn lahaa marba wax loogu sii kordhin lahaa ugu dambeyna waxaa kulankaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland Murugo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare iyadoona ka warantay tababarkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay waxaana ay si gaar ah ula dardaarantay dadka ku hawlan soo saarista gargarayaasha waxaan arkayaa dumar fara badan iyo rag fara badan oo halkan isugu yimid taasi aniga way farxad gelinaysa waliba markaan arko dumar badan oo ee joogo shaqeynaya maasha Allah runtii way farxad gelisaa waqti kastaba halkan maanta waxaynu isugu nimid sidii aynu bergi horeba isugu imay jiray bal sidii geedi socodka aynu wadno aynu doonayno inaan ku yareyno dhuxusha
aynu doonaynaa inuu ku yareeyo dhuxusha maadaama aatiin idinku dumarkii degirgiryaasha iibinayay ee dadka maaragtay toos u la xiriiraayay ee guryaha la xiriiraayay ayaa raggii iyaguna la xiriiraayay sameynayay ee gacantana ka sameynayay waxaanu halkan maanta isugu nimid balna aynu haddana dib u cusboonaysiino oo halkaynu halkaa uga sii dhaqaaqayno aynu eegno gergiryaasha markii hore lagu bilaabay waa garanaysaan waxa hayaan gergirayaal aynu ahnay ilaa 3 sanadood hadduu ku hayo ama 2 sanadood waana gergiro wuxuu ilaa 400% aynu ku talagalaynay inuu beexaamiyo dhuxusha imika waxaynu doonaynaa inaynu ku talagalo mid ilaa 70 gaadha ilaa 700% dhuxusha inuu beexaamiyo sababtu waxa weeyaan waa arkaysaan oo xaalif baynu ku jira wadan ahaan ma joogno wadanmada dee aad u qoyan roobka badani ka da-o ee dhirta badan leh waxaynu inagu ku naalaa meel aad moodo inaynu u dhownahay saxra savana la yidhaahdaa af qaqlaad laakiin waa dhul waxa weeyaan isugu jira oo xoolo ku dhaqmaan oo dee beerana laga samayn karo laakiin roobka waqtigan imika aada arkaysaana uu ku yaryo hoos u dhac weyn uu ku yimi roobkeeni iyo waqtiyadaynu sugaynayba roobka ay isbedeleen haddaba markii berigii hore dee dad qorshe leh baynu ahayn oo runtii dee qorshe kale ayaynu ahayn imika mushkilada ayna haysataa waxa weeyaan dadku way bateen way farabateen magaalooyinkii baa la soo galay wuxul baa loo baahday inta 3 waqtibaa wax la karinaya berigii hore hal mar baa laga yaabaa ama laba in la karsan jiro dee xaaba iyo dadkii hore xaaba iyo wax ku karsan jireen imika 3 waqtiba waxaa doonaysaa inaad muxul ku kariso dee dhirtina isa soo tarimayso cimiladiina way isbedeshay cimiladii aynu ku noolayna way isbedeshay si aad isbedeshay mar haddii cimiladii isbedeshay oo roobkii yaraaday oo dhirtii aanay sidii hore inoogu soo baxayn oo aynu inaguna xawli ku socono aynu dhirtii u goynayno waayo dadkii baa u baahan inay wax ku karsadaan sideeba inu isugu keenaynaa ayay noqotay su-aasha wax weeye siynu isugu keenaynaa inaynu inaguna la jaan qaadno taa waxaa maanta jira aafooyinka maanta dhacayaad aragteen abaaraha iyo waxaa siynu inaguna ula jaan qaadaynaa aynu u noqonaynaa dad iyaguna beekhaamaysta dhuxushooda iyo dhirtoodana kaydsada sideebaynu labadiis ugu keenayna waxay noqonaysaa marka inaynu halkii hore ka tagno oo gergirayaal maanta ilaa 700% beekhaaminaya inaguna aynu soo saarno inagu waxaynu imika taagannahay waxaynu nahay waqtigan dadka imika jooga ee wax ka cunaaya ayaynu nahay ee ka faa'iidaysanayaynu imikana dee maanta inagaa nool oo ka faa'iidaysanayn laakiin waxaa dee isdaba socda waxay isdaba socda generation ama markaynu leenay dee dadku way isdaba socda oo dhashu way isdaba socotaa oo maanta inantaa yare halkaa fadhida dee dadkii waxaa laga yaabaa inay berito maaragtay inay imika caruur yaryar leedahay caruurtaasi caruur kala sii dhaayso sideebaynu markaa inagu aynu u ilaashana khayraadka aynu haysano iyo inta yaraynu ugu hadhay dhirta ah waxna u beeraa dhir siyaada ana u beeraa guri kastaaba uu wax beeraa kii mii jooga iyo kii magaalo joogaaba uu dhir beeraa galool beeraa maraa beeraa wixii la beeri karayo dhan la beeraa si aynu uga baxno xaaladan aynu maanta ku jirro ma lagama baxayo laakiin sideebaynu xaaladan aynu ku jirro maanta aynu inaguna ula jaan qaadna maha xaalada aynu leenahay raqsa aynu uga baxayna waa xaaladaynu doonayna inaanu hakinno aafada dhirgoynta faraha badan ee dhuxusha loo goynayo inaynu hakinno yarayno aynu u baahanay haddaba halkan waxaa jooga aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya waqti kastaba hay-adda UNDP oo iyaguna 2016 nala soo qaaday oo nala soo jaanqaaday oo nala soo jaanqaaday inay nagala shaqayso dhinaca isbedelada cimilada ee soconaya dhinac kastaba ha ahaatee ama aynu beekhaaminayno dhuxul ama aynu dadka hala tababaraayo ama lagu mashaarica la sameynaya ilaa 2016 ayaguna aanu isdaba soconnay maanta maalmaha qaarkood halkan waxaanu isugu nimaadna qolada gaasta iyo iyaguna oo gaas baa la bixinayaa gaasti baa dadkii la baryaa shitaa la leeyahay trainina la siinaya maantana waxaynu ku jiraa haddana dhuxushiisa aynu sii yarayn lahayn oo inaguna aynu ula jaan qaadi lahayn cimilada isbedesha ula jaan qaadi lahayn waxaanu doonayna aanu shalay ka wada hadlaynay wasiirka macdanta tamarta iyo macdanta iyo inaanu shalay aanu aada uga wada hadlayno wuxuu qabtay Itoobiya tegay wuxuu u tegay markaa inuu soo indhaindhaeyo wax farabadan haggaasaa lagu casuumay waxaanu shalay ka wada hadlayna gergirayaal iyo wuxuu soo arkay oo farabadan oo iyaguna aada u soo saaraan oo beekhaamiya oo kala wada duwan
ayuu jirka hadlin sidii aanu ka wasaaradahan aanu u tagi lahayn oo u soo eeg lahayn bal maxay inagu dhaamaan Itoobiya iyo halkay marinayaan iyagu farsamadooda la waxa la isku dhaafay waa farsamada Soomaali waa farsamadii bal farsamada ay hayaan ee cusub ay soo saarayaan maalin iyo habeen inaynu inaguna ku dayno oo farsamadaas oo kale aynu kaga dayno oo soo saar waxaan ku soo gabagabeynay waxa soo saaraysan wax ku oolaha haana gurgure imaka markiiba jaba oo maaragtay markii laba jeer la maartay saalaya jaba inaga ilaaliya gurgureyaasha soo saaraysan waynu waqti ku xisaabtamayn gurgureyaasi intaas u joogay way qofku kugu kalsoonaanaya gurgureyn haysto waxa saas u aha noociisu saas u ahaayo laba saddex sanood baan haysto marka wad garan karaysa qofku deynlaan sanad jeebkiisa buu weegayaa ayay inuu ugu kalsoonaanaya dadka la tababaray iyo dunkuna de suuqii dinka nooga faradhuuduuba oo ku jira oo dadkii nooga faradhuuduuba waxaan idin leeyahay dunkuna dadaala anaguna way idin la dadaalina hadiyalay marba wixii cusub aan soo helana iyo noocyada aanu aragnay iyo farsamooyinka de leen ugu wanaagsan yahay anaguna waa keenayna hadiyalay aad iyo aad baan idin salaamayaa dhamaantii waana idin soo dhaweynaa Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.